laba faroodi ino taagay idinka tuuga ina tuugaayo noo imaada ama idinka maaragtay ninki naga wadaa noo imaada ninkaanu milkiyo u leeyahay dhul dokumenti cad uu haystaa weerar waa la helaa wuxuu leeyahay weerar cilmi uu leeyahay marka waxaan leenahay hadii alleed ma walaalahayna hadii alleed ma hadii sulh loo jeediyo diideen oy war oy nabadin in hala saftaan halka kalena hada garab uu helaa hoosna naca kale waa la safaa weerarkii nolo soo weeraro gurwaanya loon ku soo weeraro kama jawaabin intaasna walaal jeclaana haysa maay xoog yarona ma hayso cabsigunana ma hayso walaalkaan yaan jecelnaha odayaasha dhaqanka beesha daa'uud ayaa cabasho ka ah nin lagu magacaabo iimaan maxamed cali kaasi oo ay sheegeen inuu rabo inuu boobo dhul uu leeyahay nin lagu magacaabo cabdulaahi xasan cumar dhulkan ayaa ku yaala halka loo yaqaano baqdaad oo ka tirsan degmada wadajir ee gobolka banaadir waxaana ku yaala celbiyood odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in muddo bil ah ay sugayeen in iimaan iyo odayaashiisa ay la yimaadaan dukumentiga lahaanshiyaha dhulka si loo wada geeyo sharciga ciddii loo xukumana yeelato balse waxay sheegeen odayaasha in gurigiisa loogu tegay cabdulaahi si sharci daraana loo xiray ayna diideen odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo iimaan in sulux lagu dhameeyo ama sharciga lagu soo kala baxo odayaasha dhaqanka beesha daa'uud ayaa sheegay in ay ku kalsoon yihiin sharciga ayna raalli ka yihiin balse aysan ogolaanaynin in shaati dowladeed ama mid kaleba lagu boobo dhulka iyaga oo digniin adag ka soo saaray arrintaasi madaxda iyo maamulka gobolka banaadir ayay u direen baa ku aadan inay soo farageliyaan arrintan cabdulaahi xasan cumar dhulkiisi waa halkan hadda dhex taagannahay meel kale ma jiriyo waxaa hore u dhacday iimaan maxaad cali maxamed cali isagoon sharciga soo marin inuu wiilkayn iyo gurigiisa ku hurdaaya oo soo weeraro weliba jiifo hurdaaya wuxuunu ku warbixiyo qorayaan ku soo qabanno qoray uu ku dagaalama nin hurdaahuna ma dagaalamo kelimadaasu waa been waxaa iyaduna jirta marka wiilkaanya la xiraayay sharci looma soo marin waxaan rabnaa inay intaasu mar damba dhicin annagu kama jawaabin weli qorayaan naga maqani kama jawaabin weerarkii nolo soo weeraro gurwaanya loon ku soo weeraro kama jawaabin intaasna walaal jeclaana haysa maay xoog yarona ma hayso cabsigunana ma hayso walaalkaan yaan jecelnaha isagana waxaan ogeyn isagoonna jecel waxaan rabnaa annagu waxaan nahay akhyaarti daa'uud waxaan nahay waxaan jiraynaa wanaag waxaan rabnaa inaannu ku xidgudbin haddaanba xidgudub tirsaynaa laakiin nima sabri karaan oo sabar leh yay noo naqan waxaan doonaynaa horta inuusan afduubkii horeo kala dhicin niman maxkamad la geyn oon la astakayn oon isaga maaragta dariiqii sharciga loo mari jira loo marin in si maaragtay haddii nin laga fiiriyo xabsi doob loo ahay nin haddii laga fiirin si sharciga laguma geli taas waa ka digaynaa marka la idhaa waxaan ogolnahay waxa laysku haysto inaan ka garbaxno waxaan soo dhaweyhaynaa in la wada walaaloobo waxaan soo dhaweyhaynaa labada wiil waa daris xaaji iimaan dhulkiisu caawaan idhaasa waa kaas saan leeyidhi halkaana laamiga oo u muuqda wadale lahaaba furanba meel kaloo furanba ma arag anagu waxaan rabnaa si cadaalada oo warshageliya daa'uud ku walaaloobaan ool lamada igaar ku walaalowdo ool mini ilaahay id maayo aan eex lahayn oon lahayn khilaaf lahayn inay dhacdo miinaan ahayn lamada beeloodba lamada beeloodba miinkay iyadu ahaan cabdulaahi xasan cumar agtow naga taagan yahay awaya maalimaad ninkaas keena dadkiini dabihi kala ahaayaan nalan dhihi karaa waxaan nalan dhihi karaa haddii ilaahay idmaayo sulux aan gogol u dhigaynaa haan dhihi karnaa diyaaraan unah xataa sulux inanku odhin gogol u dhignaan aan diyaar u nahay beesha daa'uudalay gogol u dhigto waxaan leenahay hadalkaynu annaga xanaf male haddii alleedma waxaan rabnaa walaalahayna inaysan xadgudubka ay walaalkayna ku sameeyeen waa kaciil qabnaa laakiin waa sabraynaa inaysan noo niqin oysan dib dambe weerar dambe noogula soo naqan
هدي الله يدمع وحان ربا إن الله مدن الله سقو السمو نوال بوحو شاقا شرعي و شرعي أنا ودنك كجر ودولا كجرت وحان ربنا إن شرعي الله أقول هذا الله بدنن أي مارك تشرعي إسلام مران ننك مارك توحيا شنا و شرعي قصيو أنا قول رالي يان كورنا هاي ولا الله ينور سنقلينا وحان ربنا إن رالي كورنا قدان وحان سلق روي نسينا شرعي إسلق جينو مارك أنا قهد شرعنا دياران أمهي هدينا لو خا ات كادان ديار نهي حدن كو ات كادان راليا نهي حد بو ناغو لبن كو مخرنتو نما يلهي دولكا من ديدنين لبدا سويل مت كاسون بلكيو شيغا كانون بلكيو شيغا طلاد رير ورسن جيل اخيار تودا وا ارغني بشو لباتين تودوبديدي بش لخاد ايان اس ارغني لبا فرودي نو تاغي ادي كو توغا ادا توغا ينو ايمادا أما إذن كو مارك تاي نكي نغوذي نو إماد نكيانو ملكيو ليه هادون دوكوميت عدو هايستا كاسنا إذن كابا تيريهين أنغا كووكيلا إذن نهر كيري مينو إذن كان نادهدين وعن ربنا مركا لبدا قبيل إنا يكالان نبض غشو آنا ديبليس كارسيني وعن ربنا واركي ورالها إنا أي نغيريهين سلوح إنا نجري نعان كوبالاني أي نوغا بحين او يريهن ايمان انكا انتنا امام مايو كنا فيلم بيسين امبا وانا توغي وانا توغيسين امبا نيكا ودلكا ايمان محمد علي سوغاله وانا غوديس نيكا مر مركين يريهن او نو انتن مي ويس ان ان واخ توغنا سا شرعي ان هيسناه وان اسو شيغني ان اذا عدا كهدلنو ونان شيغنا وها ان قبنو هيادها كو شقدله اي مدخده دولته او سريس waxa warbaahinta la wadaagay war saxaafadeed beeshu ay ka soo saartay dhulkan oo ah odayaasha beesha Daawud waxaan cadeynaynaa in damaanadii aan ku qornay nootayada kaatib kaas oo dhigayay in labada nin isku heysto dhulka kana dhashay labada beelood Daawud iyo Warsangeli sulh ku dhamaadaan arintooda hadaba anagoo ah odayaasha beesha Daawud waxaan sugeynay in muddo ah beesha Warsangeli in ay keenan ninka la yiraado Iimaan Maxamed Cali lana yimaado dokumentiga oo milkiilada ku sheeganaayo anaguna aan keenno Abdullahi Hassan Umar iyo dokumentiga milkiiladiisa hadaba markii aan sugeynay muddo bil ku dhaw waxa ay noo yimaadeen 27 bisha waxayna noo sheegeen إن أيسن كيلين إيمان محمد علي للكنا ويهي ملكيات أي أيقول ليهين عطش كوس عدم مذاح ذا ضلك وقص الرئيسة يه قدوميها قبل كبنادر قار أهان قدوميها قبل كبنادر هي أذاها عدالة إحدى كمذاح بنان إن أي موادنين تمالين كستا لا استعمال عيشات الدولة دا سيدا قلدن صوفر الجليان قار أهان لنا إيمان محمد علي يه كوا لاميدكا اه شرعيغا ودنكا كان دينتا ان حشمينين زكريا احمد موسى تي في غشبله مقديشو انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهلي كران انترنت فايبر اه او حواريه سو يهي 20 ميجا بايت بير سكند اين لا سودان رسيفر اي كو جيران ان كبدن 4000 او كانال يبقلال دقيقه او اه كو هذا البلاشه